kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka waa shan iyo labaatanka bisha shanaad ee mey qodobada aada daawan doontaanna waxaa ka mid ah netanyahu iyo golahiisa wasiirada oo ka hadlay go-aankii shalay kasoo baxay maxkamada i c j da oo ahaa inaysan weerari karin marinka rafax al qhasaam garabka dhadhaqaaq iska caabinta ah ee xamaas waxay soo bandhigeen afar maxaabiis oo ay qabteen labadii kun iyo afar iyo tobankii waxayna ciwaan uga dhigeen toban sano ka hor maxaabiist aada soo furan weydeen miyaad soo furaneysaan kuwa gacanteena ku jiro toddobo bilood waxaa intaasi raaci doonaa sida ay dowladaha carabta uga hadleen i c si j da tallaabadii ay shalay qaaday oo ka dhan ahaa militarigai israeil igu soo biro haddii aadigu cusubtahay horey haddii aadiila joogtan ooada mahadsantahay muuqaalkaa daawanayso legtaakilaabin aadbaad umahadsantiiin waxaan ku bilaabayaa saaxibayaal warbixintan alqasaam garabka ddhaqaaq iska caabinta ah ee xamaas waxay shaaciyeen oo ay banaanka soo dhigeen sawirada maxaabiist ay gacanta ku hayeen tan iyo labadii kun iyo afar iyo tobankii muuqaal kooban oo ay soo dhigeen bartooda telegramka ayaa waxay ku sheegeen in afartan maxaabiist oo kale ah showl aron xadar golden ibra mingistu iyo hisham al sayid ay hayeen tobankii sano ee lasoo dhaafay sidaasi daraadeed waxay su-aalgeliyeen marka qaabka militariga israail ay ugu guuleysan karaan in maxaabiist toddoba bilood ay gacanta ku hayaan ay soo daayaan afartan la xiray ama afartan gacanta lagu hayay laba kamid ah waa militari oo kale ah aaron iyo golden labada kaleetana dad shacab ah ayay ahayeen weliba dadkaas shacabka ah ee la xiray ama la qabtay waxay iska socdeen magaalada kaza inta ay xadkii israel kasoo gudbeen ayaa lagu qabtay marinka qhaza afartaasba tan iyo labadii kun iyo afar iyo tobankii ayaa gacanta lagu hayaa muuqaaladan ay soo bandhigeen marka xamaas waxay sidoo kale ku dulqareen waqtiga wuu ordayaa dowladiinana way idin been ayay idin sheegaysaa micnaha shacabkii ayaa loola jeedaa waayo dowlada netanyahu dhowr jer waxay ku celcelisay in military ama cadaadis military uu yahay wadada keliya ay kusoo furan karaan maxaabiista xamsaa wlmarka toban sanaa raggan gacanta ku haynaa inkastoo sheegin inay dhinteen iyo inay nool yihiin marka sidee loosoo dayn karaa maxaabiis todoba bilood kahoraan gacanta aankudhignay waad ogeydeen shalay ilaa iyo daraad inaan idinla wadaagayay warbixino ku saabsanaa taliyihii militariga ee koonfurta khaza oo ay xamas gacanta ku dhigeen toddoba bilood ka hor ayay laba maalin ka hor soo bandhigeen ooyidhaahdeen ninkan annagaa gacanta ku haynaa israilna waxaaba ka dhacay baroordiiq iyo janaaze ay u sameeyeen taliyahaas ooy yihaahdeen micnaha wuu dhintay whagaag dhinaca kaleeto warbixinta kale aan doonayay inaan idinla wadaago waxay tahay dagaaladii rafax iyo jabaaliya iyo ka dhacay iyo akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee israil militarigooda duqeymaha ay ka wadaan rafax aarabaatankii la saaci lasoo dhaafay diyaaradaha dagaalka ee israil waxay duqeymo ka geysteen dhowr aag oo ku yaala marinka raax warbaahinta al-jasiira waxay soo tabinayaan in israail ay sidoo kaleeta weerartay cisbitaalka kuweyt la yiraahdo ee -er ku yaala bartamaha marinka aa marinka raax -ra halkaas oo ay dhowr qof oo shacaba waxyeelo ay kasoo gaartay iyaguna waxay leeyihiin isra-il waxay duqeeyeen xaafadaha deer albalax iyo khan yunis inta u dhexeysa warbaahinta al-jaziira sidoo kale waxay sheegtay in militariga ay bambaanooyin ku garaaceen dhowr xaafadood oo ku yaala xerada nuseyrat halkaasina la sheegay inay ku dhinteen ilaa iyo afar qof dhowr kaleetana ay ku dhaawacmeen sideed falastiiniyiini ah ayaa sidoo kaleeto ku dhintay guri layiraahdo ama xaafad la yiraahdo aldaraj oo ku taalla isla marinka rafax dhanka waqooyiga qazana sidaasi lamid ah duqeymo ayay halkaasi ka geysanayaan balse geesta kaleeto dhaqdhaqaaqa iskacaabinta ah ee xamaas gaar ahaan garabka alqasam waxay sheegeen in afariyo labaatankii saaci lasoo dhaafay saddex iyo toban assaddex iyo toban n baabuurta militaria e israael inay beegsadeen macnaha ay burburiyeen saddex askarina inay shiish ku dileen al khasaam waxay intaasi ku dareen inay hoggii iyo godadkii oga qodnaa waqooyiga jabaaliya inta ay kasoo baxeen ay ku beegsadeen baabuurtaas hadda aan ka hadlaynay iyo askartaas kadibna ay godadkooda isaga laabteen muuqaalo noocaas oo kale iyo qaabka howlgaladaas ee u fuliyaana wararkeenii hore ayaan idin kula wadaagay oo aan idin mx kugu muujiye ama aad ku aragteen dhanka waddada ned zerem ee kala qaybisa koonfurta iyo waqooyigana oo ku taalla koonfurta marinka qaza alqasam waxay sheegeen in ay bambaanooyin ku weerareen -re ciidamo meel isku urursanayay oo micnaha guri ku jiray geesta kaleeta al qudus garabka islaamig jihaad iyagana waxay xaqiijiyeen in laba diyaaradood oo ay laayeen militariga israel inay soo rideen howlgalkaas oo ka dhacay khanyunis buunda halkaasi ku taala wa hagaag afariy labaatankii saace lasoo dhaafay xaaladaha guud ee rafax iyo jabaaliya sidaasi ayey ahaayeen dhinaca kale marka nbenyamin netanyahu waxa uu ka hadlay go-aankii kale shalay kasoo baxay maxkamadda i c j da qoraal ka soo baxay xafiiskiisa wuxuu ku yiri go-aankaas iyo eedeynta loo jeediyay israa-el waa mid waxba kama jiraanah milauq mid lagu qaslo oo dhinac loo raaco aanay jirin qoraalkan kasoo baxay xafiiska benyamin netanyahu iyo sidoo kale wasiir ka tirsan golaha wasiirada ee israa-iil oo la yiraahda beni gant oo si wada jir ah qoraalka usoo saaray waxay sheegeen in howlgalka ay ka fulinayaan marinka rafax uusan horseedi doonin dhimasho iyo burbur hantiyadeed oo shacabka falastiiniyiinta ah waxayna yiraahdeen sida sharciga uu qabo waxaan u ogolaan doonaa reer falastiin inay helaan gargaarka bini aadanimo muddada uu socdo howlgalka ayahay dhinaca kale weli waxaa soconayaa kulamadii ay lahaayeen golaha wasiirada ee dagaalka qaabilsan ee israaeil oo shalay markii go-aanka i c j da kasoo baxay ay bilaabeen inay wada hadlaan oo go-aan rasmi ah ay ka soo saaraan arintii ni c j da maraykanka ayaa laga warsugayaa sida uu wax sameeyo inkastoo uu yiri ni c j da nhadalka kasoo baxay waa hadal ay horay maraykanka dhowr jeer ugu celcelinaysay marka waxaa la sugayaa ama waxaa la filayaa dowladda algeria inay golaha ammaanka ay horgeyso qaraar ku saabsan qaabka loo dhaqangelin karo amarkii maxkamadda i c j da kasoo baxay marka maraykanka meeshasala sugi doona inuu aqbalo ama inuu soo dhaweeyo go-aanka golaha ammaanka ay qaadan doonaan oo la xiriira sidii loo dhaqangelin lahaa ic jda go-aankoodii ahaa in rafax aan wax weerar ah lagu qaadi doonin maraykanka haduu ishor istaago sidii cadada ahayd taasi waxay ka dhigan tahay marka oo toos loo arkayaa rafax inay isku wada raacsan yihiin dhammaantooda in la weeraro macnaha israael iyo maraykankaba isla arrimaha i c j da inta aan ka bixin dowladihii carabta way soo hadleen sida iyaga oo maxkamada i c j da u gudbiyay dacwada oo kale hal mar ay isla dhawaaqeen oo ay soo dhoweeyeen macnaha i c j da iyo tallaabada ay u qaadeen marinka rafax in laga hortago militariga israeel inay weeraraan qatar aa ka hadashay masar a ka hadashay sacuudi carabiya urdun ama jordan libiya nwar kasoo baxay ama war wadajir ah oo kasoo baxay jaamacadda carabta iyo dowladaha khaliijka dhammaantoodna hadalkood marka lasoo koobo waxay yirahdeen waa talaabo la sugayey laba waxay yiraahdeen waa in la dhaqangeliyaa lagana shaqeeyaa qaabkii go-aankaas uusan u noqon lahayn mid af baarkiisa saaran oo keliya arrimahaas ayay ka hadleen su-aasha marka waxaa wey xusuusnooo koonfur africa ayaa maxkamadda u gudbisay dacwaddan dhammaan dowladahan hadda ka hadlayo iyo jaamacadda carabta qudhoodana way awoodi waayen inay kiiskaas maxkamadda eegeeyaan agaag qeybihii dambe anaga oo kusii shaqeyno saaxib yaal waxaa lagu soo waramayaa dowladaha masar iyo mareykanka inay ku heshiiyeen in si kumeel gaar ah gargaar bini-aadinimo iyo saliid ama shidaal in laga soo geliyo marinka in lasoo geliyo marinka khaza iyadoo oo loo marayo contaroolka la yiraahdo krim shalom ama karim salim sidaa tirahdaba waa kontarool ama xadka u dhexeeyo falastiin iyo masar markii militariga israel ay gacanta ku dhigeen halkii gargaarka uu uga soo geliyareer falastiin oo xadka u dhexeeyo nfalastiin iyo masar gaar ahaan rafax ayaa waxay taasi horseeday in khilaaf uu ka dhex abuurmo xukuumadaha ama dhinacyada talaabiib iyo kaahira iyado oo masarna ay hakisay wixii dhaqdhaqaaq ah oo kontaroolkaas ka jiray iyo wixii gargaar ah oo halkaasi soo marayay hadda maraykanka marka wuxuu doonayaa in karim shaloom contarolka la yiraahdo oo sidoo kale xad ah oo labada dhinac ay wadaagaan in loo mariyo dadka shacabka ah ngargaar bini-aadanimo si looga baaqsado dadka shacabka ah in ay ngargaar la-aan ay u dhintaan labada hogaamiye waa madaxweynaha mareykanka jo biden iyo dhigiisa masar cabdulfatax al siisi ayaa qadka telifoonka ku wada hadlay arrimahaas ayeyna go-aan ka gaareen si ku meel gaara micnaha inta laga furayo kontaroolka rafax oo ay militariga israel gacanta ku hayaan masarna ay tirila iyo inta militarigaas ay isaga baxayaan kontaroolka wax wada shaqeyn ah oo aan la yeelan doono israaeil ma jirto waa hagaag saaxib iyaal intaas ayan barnaamijka kusoo afmeirayaa xogaha iyo wararka kasoo kordho akhbaaraadkeena dambe eaan idinkuga soo gudbin doonaa intaasi ka horesa nibadi